الله عليكم رمضان كريم عاده الله علينا وعليكم باليمن والبركات كسو دواد مقالكن وحن كغه هادلي دونا كوخدا كوبدا عاغتا ليفربول iyo waliba Leeds United kulan adag kulan aan ognahay wixii lugti hore laga soo maray kulan golal fara badan kulan qurux badan kulan markaas cajiib ah hadaba lugta labaad qof walba wuxuu islaha sidee bay noqon doonta ciyaarta naadiga kubada cagta Liverpool adugti Jurgen Klopp iyo falsafadiisa kubada qurxan iyo waliba bariyahi ugu dambeeyay nooc ma Liverpool oo isanahay Liverpool shileeqine imma kooxda kubada cagta Leeds waa laga wada dhaagsan yahay kubadeeda quruxda badan kubadeysashadeedu cadaadiskeedu iyo waliba kubadaha halista leh markaas weerarka iyo awoodeeda jiraan ee kooxdan cajiibka absolutely wiilashan waa wiilal dagaalaya sanadkoodii ugu horeeyay ayay Liverpool ku guuleysanayaan in iyagu ay ka dhaliyaan tira markaas 3 gool oo adoogeeday guriga inay uga soo dhaliyeen markana gool bay ka dhaliyaan macnaha 4 gool bay ka dhalinayaan labada lug Liverpool waxana ka mid noqonayaan kooxa ugu badan ee tira inta lay ka dhaliya marka laga tago kooxa yar oo iyagu ku guuleystay tira inta lay iyagu inay ka dhaliyaan ima kooxda kubada cagta Liverpool inta aysan soo gaarin garoonka Island Road oo garoonka kooxda kubada cagta Leeds lagu ciyaaray waxa la arkay taageerayaal gaduudsan isla markaana caraysan oo si weyn markaas taageerayaashu ay u ahaayeen kuwa jidbeysan oo aad uga caraysnaa go'aanka 12 naadi ay ku qaateen isla markaana Real Madrid iyo waliba Barca ugu horeeyeen xitaa 6 naadi ee Ingiriiska 3 Talyaaniga iyo waliba 3 kale Spain intuba qorshahoodu wuxuu ahaa sidii markaas tartan cusub ay u aasaasan lahaayeen isla markaana European Super League ma jirto kalmad ka badan ee lagu dhawaaqayo oo aan ka ahayn European Super League warbaahin kasta oo aad furtid idaacad kasta oo markaas aad daaratid jaraa'id kasta oo aad furtid waxaad arkaysaa European Super League waana markaas mid aan ka soo hadalnay wax badan aan ku falanqeynay barnaamijkii duhurnimada maanta baxay laakiin markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Liverpool baskeedu waa la hor istaagay bal taageero ka mid ah taageerayaasha ayaaba isku dayayba baska kaliya inuu celiyo isla markaana dhabarkiisa ku celiyo sama si iyadu markaa booliisku mar dambe u soo galaan isla markaana ay banaanka u saaraan laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool garoonka markii ay galeen haddana waqti qurux badan ma ayan qaadan qaybtii dambe ciyaarta inkastoo qaybtii hore iyagu ay soo wanaagsanaateen naadiga kubadda cagta Liverpool laakiin shaki la'aan ma aha Liverpoolshii aan naqiinay ma aha Liverpoolshii xilliyareedkii hore walaa tii ka sii horeysay Liverpoolshii gilgiri jirtay qalbiyada markaasi mucaaradka ka farxin jirtay markaasi qalbiyada cushaaqdoodu marka cushaaqdu ay markaasi ahaayeen kuwa mar walba ay jecel yihiin inay daawadaan mucaaradkuna ay ahaayeen kuwa ay jecel yihiin kaliya in shaashadaha ay ka daawadaan marna kooxood in lagu aadiyo ma jecelin laakiin maanta way haminayaan naadiga kubadda cagta Liverpool macallinkeeda Jurgen Klopp wuxuu soo xushay xidiga dhowra 4-3-3 xidiga Salah ayaa markaasi isagu ahaa mid maanta kaydka la dhigay isla markaana hal sabab ayaa jirtay isla markaana ahayd mid ugu weyn maadaama ay yihiin labada xidiga Sadio Mane iyo waliba Salah laba xidig oo muslimiina laba xidig oo sooman laba xidig oo markaasi diinteena islaamka iyagu haysta isla markaana laba xidig oo markaasi Ilaahay aaminsan oo muslimiina ayaa sabab u ahayd in maanta kaydka midkii la dhigo waayo labaduba way sooman yihiin mid baa ciyaaraya qaybta hore midka kalena waa la bedelayaa qaybta dambe waa fursad la siinayaa inkastoo naadiga kubadda cagta Liverpool lagu eedeynayo macallinkeeda inay ahayd labaduba in fursad isla siiyo qaybtii dambana uu bedelo laakiin haddana go'aanka ayuu qaatay 4-3-3 Arnold Fabinho iyo waliba Ozan Kabak iyo waliba Robertson markale ayaanu aragnay Philippe isagu inuu ka maqnaanayo isla markaana Fabinho loo celinayo difaac dhexe Ozan Kabak markale qaladaadkiisu waa bil jumla ninka la yiraahdo Alisson waa iska dhexdhexaado Alissonkii hore maaha Alisson oo markaasi u dhow Adrian oo aan dhihi karin Alissonkii hore ayuu u dhowaa sidoo kale Robertson waa ahaa James Miller ninka Wijnaldum lagu daray Thiago Alcantara ayaanu aragnay qadka dhexe Robert Firmino Sadio Mane iyo Jota ima kooxda kubadda cagta Leeds United 4-4-4 shax ah ayay ku soo galeen samarkana Patrick Bamford wuxuu ahaa mid maanta aad u fiicnaa qaybtii hore naadiga kubadda cagta Liverpool waxayna soo xusisay Liverpoolshii hore marba niri Liverpoolshan amay tahay tii hore sababtoo ah naadiga kubadda cagta Leeds waxay ku dhibtootay daqiiqadii ugu horeeyay in kubadda ay dhisaan ay ku raaxaystaan cadaadiskii waliba markaasi weeraradii darandoorriga ay sameyn jireen ma aysan jirin Liverpool waxay ku guuleysatay inay cadaadis saarto xidiga koowaad ee markaasi Thiago Alcantara wuxuu ahaa xidig markaa door weyn ka qaadanaya qadka dhexe meel kasta oo garoonku waa uu taagnaa qaybtii hore ayaan ka hadlayaa wuxuu ahaa mid fursado dhowr abuuray isla markaana aad u fiicnaa weliba waxaanu arkaynaa mid ka mid a kulamadiisi uu soo wanaagsanaanayo marka ay timaado mustawaha istaaga qadka dhexe iyo weliba cadaadinta mucaaradka ama xidig kastoo kubadda wata sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku guuleysanaysay kubadda inay ku joojiyaan
in badan oo garoonka ah. Marka laga tago 10kii daqiiqo ugu horeeyay, Liverpool waxay ahayd mid aad u fiicnayd qaybtii hore. Waxay ku guuleystay gool inay dhaliyaan. Waxaa jiray fursado kale ay ugu dhalin lahaayeen, waliba xitaa hal dhowr ayay helayeen, gaar ahaan xidiga Firmino iyo waliba ninka la yiraahdo Mane oo fursado dhowr helay. Qaybtii hore nooma Liverpool ma ay xumeyn marka la barbardhigo kooxda kubadda cagta Leeds, laakiin nisbiyan marka aad ka hadlayso kubadda shashada, kooxda kubadda cagta Leeds ayaa ku badnayd 200% ay kubaddu haysteen, macnaha 48% ayay haysteen. Laakiin marka la eego kubadaha in laga mira dhaliyo juhdiba markaasi la dagaalo, isla markaana nadiyo kubadda cagta iyadu Liverpool garoonka ayay markaasi kaga falcelisay kubadda shashadeedu 48% kubadda shashadeedu 4 shuud oo target ayay ugu sameeyeen, 3 kamid ah banaanka ayay ahaayeen, wadarta 10 shuud ayay ugu heleen. Macnaha waxay tahay Liverpool way garanaysay qaybtii hore inay wixii ay doonayeen inay sameeyaan, fursado dhowr ayay heleen. Hadii uusan ahaan lahayn 2 chance oo halis ah ayay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu heshay ay iska lumisay marka la eego, kadibna gool bay dhaliyeen. Ima kooxda kubadda cagta Leeds 4 shuud oo wadarta iyo tuure marka la eego guud ahaan qaybtii hore wixii ay sameeyeen waxay ku guuleysteen in markaasi 2 kamid ah target ay ka dhigaan, laakiin haddana ma aysan ku guuleysan in shabaq ay dhexdhigaan. Difaacyada nooma khaladaadkoodu bil jumla ayuu ahaa qaybtii dambe. Nadiyo kubadda cagta Leeds United mustawaheedu waxaanu aragnay qaybtii dambe in aad iyo aad markaas uu uga fiicnaa qaybtii hore. Markii iyagu laga hadlayo kubadda shashadu waxay ku guuleysteen inay kubadda haystaan, isla markaana si dhib la'aana iyagu ay ku wareejiyeen. Mustawaha qadka dhexe ninka la yiraahdo Miller lagu daray wiilka kale Thiago Alcantara iyo waliba Wijnaldum intuba ma ahayn kuwa ku guuleystay marka inay la ordaan ama la dagaalaan awoodda jirhaaneed ee wiilasha Leeds. Waxaanu aragnay marka si dhib la'aana kubadda kooxda kubadda cagta Leeds oo u soo dhisaysa, isla markaana waxaad ogtihiin kubaddoodu inay tahay mid degsiimo badan. Kubadaha dhaadheer way aad ku halis badan yihiin marka la eego, iyadoona heerka kubadeysadoodu ay gaartay 77%, waana kooxda kubadda cagta Liverpool pointiga laga awdaroonaaday, isla markaana ay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Leeds 92%. Liverpool shii dhammayd qaybtii hore waxay kubadda ku guuleystay 92%. Macnaha waxay tahay nadiga kubadda cagta Leeds qaybtii dambe kaliya 8 fursood ay abuureen. Hadii uusan ahaan lahayn Bamford waxay ku guuleysan lahayd hubaad. Nadiga kubadda cagta Leeds United 3 dhibcood inay qaadato nadiga kubadda cagta ee iyadu Leeds United. Waan ogahay Liverpool in fursad ay lahayd Firmino kubad lumiyay ama juhdi uu gaabis uu ku yahay ninka la yiraahdo Salah, xitaa Robertson, laakiin haddana qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Leeds way khatar badnayd, way ka fiicnayd Liverpool, isku dayo badan way lahaayeen, waxay waliba ku guuleysan lahaayeen in iyagu fursad halis ay sameeyaan. Qaybtii waxaa jiray daqiiqadii ugu dambeeyay kubadda ku qaldameen difaacyada ayaa madaxa ku dhuftay xidiga Yorente, kadibna shabaqa ay gashay. Sidaas ayaa lagu cilaamiyay nadiga kubadda cagta Leeds United iyo waliba Liverpool in kulankoodu barbaro gool iyo gool uu ku soo dhamaanayo. Macnaha waxay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool 2 dhibic oo qaali ah ayay luminaysaa. Si toosa waxay uga sara mari lahaayeen nadiga kubadda cagta Blue Chelsea 15 dhibcood ayaygu gaari lahaayeen, laakiin maadaama 20 ay lahaayeen 1 dhibic waa ugu darsoomayso 13 dhibcood ayaygu markaasi fadhin doonaan. Sidoo kale kaalinta lixaad ayaygu ugu joogi doonaan. Chelsea waa dugtiin kulan baaqiina u yahay toddobaadkan aysan ciyaarin FA Cup-ka, iyagu ciyaareen waxay iyagu ahaan doonaan kuwa sii fogaan karaya, isla markaana iman doona kaalintooda shanaad ayay joogayaano waxaa dhici karaysaba inay markaas sii socdaan, waliba xitaa dhaafaan West Ham oo kaalinta afraad si rasmi ah iyagu ula wareegaan, sababtoo ah 15 dhibcood bay leedahay nadiga kubadda cagta Blue Chelsea. 4 ay leedahay West Ham baa 15 leh. Haddii ay badiso Chelsea waxay tahi kartaa 17 si rasmi ayayna West Ham iyagu kaga saramari doonaan, waliba xitaa 17 waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta Leicester inay ka saramaraan, inkastoo Leicester kulan baaqi u yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool rasmi ahaan waxaan dhihi karaynaa booskoodii koobkii UEFA Champions League halis ayuu ku jiraa waliba kaalinta lixaad, iyadoo aanba la ogeynba Champions League ma la ciyaaraya mise la ciyaarayo, sababtoo xaalku kuma qurux badna, dood fara badan baa ka taagan. Marka jamaahiir fara badan ayaa ku mudaharaaday reer Liverpool, waxaana laga dalbanayay in iyagu ay ka baxaan European Super League, laakiin keliya taageerayaashu waxaa kicinaya oo buuq ku sameynaya, isla markaana raba in dareenkoodu ay bedelaan oo iyagu ay ku jeediyaan cadowna u tusaan naadiyada xiriirada maxalliga, oo kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda go'aanka naadiyada 12-ka hore aan usoo sheegnay oo aan u sharaxnay barnaamijyo badan aan ku sharaxnay iyagu qorshahoodu yahay inay iftiinka ku jeediyaan. Laakiin haddana wax kasta ahaadaama Liverpool waxay ka mid tahay kuwa Jurgen Klopp-na waa diiday in jawaab cad uu ka bixiyo, inkastoo ku soo koobay in intaa ka badan uusan ka hadli karin, isla markaana kaliya ay eegayaan inay sugayaan go'aanada rasmiga ee kasoo bixi doona xiriirada iyo waliba naadiyada. Salaamullaahi calaykum.